kooxaha burcada ayaa xilliyada habeenkii waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho in dhac baahsan ay ka geystaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xalay halkaasi kooxaha burcada ay dhac ka geysteen guryo halkaasi ku yaalay, waxaana la sheegay inay ka qaateen hantidii halkaasi taalay iyagoona halkaasi durba ka baxay. waxaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii ay ugu hortagi lahaayeen kooxaha burcada xilligan ee ku soo badanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi walaac xooggan ka muujiyey, balse ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen inay ka go'an tahay sidii ay ugu hortagi lahaayeen kooxaha burcada ee dhibaateeya shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho.